munaafaqada iyo xanqiyo siduu socdaan la garan waan laga taaday waan guriga qaab u sameeyay waan guriga qaab u sameeyay go go wariya tukmeena fahmin wallahi wala iga fahmin ooyey ka xiyal ku wad illa inta aan maayir noqonayo ayda iyo dadka ku kacay waxa xuquuqdeen heli ka baxo barjoogti waxan askarkay dhaldhalalka timirta saas ka baxay dib ugu balan qaadan war nambarniyo saas ku socdo tiya wariya la inaad wali dadku ku ciyoobinaa ceebt maayir hadan wana maayir baan noqday wana nambarniyo anuu qof kale ma kale inaad isna waa yaano tii la yaabnaad oriyal kadisena wax oriyo haddii cunna la way wax baljaaniyo sabadalka aguti siyey barbara mudana mudana meshay kutala muhimmat weyna muftaahi weyle manta kadoodan sabadalka aguti siyey barbara mudana mudana meshay kutala muhimmat weyna muftaahi weyle manta kadoodan مشترك دوني دا دوني دا مرة فوق شيني